دكتور أدنى آدم إسماعيل أو كمي ده قد ده اعتراف رادين تسومالي لان أو ما تورباهن تلهاد ليسي أيا وحاي سيقو تردير وقهد الشي قراني مادة سومالي لان إيه دور الشادن هاد تنلقو قد اتشيرو أيا دو أو بلشادنا وسو تشيدي سي إن لإسكاد ده يهاد اللادا أن وحبكة تشيرين إيه هاد تنليس لدح مرايو وحانا هاد اللادا يدي كمي ده ومالنا الأهدي أهدي أهد أنو فرح سنة هاي inaan ka mid noqdo dadkii nasiibka u helay inay ka qayb galaan doorashooyinka taariikhiga ah ee ka dhacay dalkayga Soomaaliland. Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka markhaati furo nidaamkii wanaagsanaa, nidaamkii quruxda badnaa, nidaamkii aad arkaysay inuu ku dheehnaa u diyaar garow badan ee suurageliyay in doorashooyinku ay u dhacaan sidii quruxda badnayd ee inteena joogtay dalka Soomaaliland ee codaynaysay iyo kuwii dalkeenan joogay ee markhaatiyaal ka ahaa iyo kuwii naga daawanayay shaashooyinka dabaduba ay dhammaantood laysugu wada marag furay inay ahayd doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu nidaamka wanaagsanayd ugu nabadgelyo badnayd ee abadkeed ka dhacda qaaraddan Afrika. Waxaan maanta aan ku dardaarmayaa caruurta yaryar ee 10 jirada ah ee 12 jirada ah ee waxaana naga lumaya aan garanaynba in waalid walba uu ilmihiisaas hadduu wiil yahay hadday gabar tahayba uu xakameeyo oo uu ka ilaaliyo in inan yar ama inan yar ay dhagax meel ku tuurto ma gaari yar ku tuurto muraay dil jabis waayo waxay naga lumaya wixaynu u soo halgannay wixii mujaahidiintu u dhimatay kumanaankii qof ee Soomaaliland xoreynteeda u dhintay ayay kabayl meel ka dhac ku noqonaysa. Natiijadu waxay noqoto wixii Ilaahay qaybtii Ilaahay sameeyay bay noqonaysa. Saddexda nin ay tartamayay saddex meel kale ka yimid ma ahayn dad waxay ahay saddex nin oo mudakara oo doorasho xalaala oo xora loogu cod bixiyey. Midaynu necebnahay iyo midaynu jecelnahay midna kuma jiro. Waa inamadeennii, waa raggeennii, waa hogaamiyayaal, waa madaxdii Soomaaliland ee u qalmaysay inay dalkan hogaamiyaan. Laakiinse tartan walba mid unbaa soo baxa. Kii Ilaahay soo saaro waynu u hambalyeynaynaa. Labada kale waxaanu yana ka codsanaynaa inay u hambalyeeyaan. Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, Telefishinka Caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.